بشرح قولها ديغان كي دقمدا بربرا وغا شرحان حسب الحاكم كا كلمية شعيب موسى اللالي ايا سوق قبقبية كوب كوبادة عكتا او بيشا براكيسان اي ربادان اسعودي كوحاها كوبادة عكتا اي دقمدا مديرا كوب عياريت كان ايا عيارتي كبادن بايستا هيدو حيسو سو هري كوحاها كوكا العياري يمك عيادة هلغن اي توكسيغا سري اي هويغا اي دبل ويني وحنا كوب كاسي كو قولي ستي قوشو ناكو راعدي كوحدي كو عياري سيمك عا دوكسيغا سري اي دبل ويني مشرح شعيب موسى اللالي او dii bisha ahayd ee koobkan Iscuday dhalinyarada kubada ciyaaraysay barbar taagnaa dhirigelin uu muujinayay ayaa kooxdi koobka qaaday gudoonsiyay dirays kubadeed oo dhameystiran isagoo dhalinyarada kula dardaarmay in ciyaaraha noocyadooda kala duwan xoojiyaan balwadaha iyo wixii la halmaalana iska ilaaliyaan sidoo kale dhalinyarada waxa uu balan qaaday Shacayb Muuse Alaale inuu markasta ciyaaraha barbar taagnaan doono qorshayaal ay u dejin doonaan isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yiri galabta halkan ku qabannay yar ku dhamaanaysa koobka Rabadaanka ee degmada Mandheera ee kooxda halkan iyo dugsiga dabeelweyne taasoo ugu jeedno inay horumar ku sameeyaan dhalinyaradu ciyaaraha si ay qayb lahaad uga qaadato uguna dhiirigelino sidii ay heer ugu sii noqon lahaayeen ama gobollada uga qayb geli lahaayeen dalka sidaa daraaddeed waxaan dhiirigelin ballaaran ku samaynaynaa garoomadooda ciyaaraha ciyaaruhuna maaha kubadda cagta oo keliya way farabadayn orodka ku jirta tennis baa ku jirta basketball baa ku jirta handball baa ku jirta fuuli baa ku jirta waxaaba insha allah bidmi kariim waxaan qorsheynaynaa sidii aan idigu dhiirigelin lahayn intii aad ciyaari kartaan ama aad qaadi kartaan idigu furno garoomo fiicanna idin dhisi doono maantana halkan waxa inoogu xirmi doona maanta waxaan joognaa degmada Mandheera gaar ahaan magaalada Abdal oo ka socday koobkii horay uga socon jiray bisha barakeysan Mandheera Cup koobkaasi oo ay ka tirtimiyeen ama ay ka soo qayb galeen 12 kooxood maantana se ujeedaan waxaan sameynayaa inaan ciyaar doono 9 bisha Ramadaan labada kooxood ay isugu soo hadhaan inay tahay koobka dib u dhigmo koob yar iyo magac cadna jiro iyo kooxda Halgan insha allah koobkaasi la sii nabadgeliya محمد عبد الله سوفر ستار تي في بربرا xawlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg iyo xil gudashada xaslashada amaanada xaqiiqda iyo dahabshiil baa ku caaneed ku dirsa dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisawlayn aqalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam yuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil bank international ka furo dahabshiil bank international akoonnada kala current account saving account iyo investment account ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeya kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group